ololaha isxilqaan dalkaaga ku dhiso waxa uu horseeday oo hubaal ah in guulo miro dhalay laga gaaray muddadii uu socday, iyadoo si mig weyn looga faa'iidaystay xoogga iyo xeeladda shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya. Tusaalaha toolmoon ee lagu tashan karo kana turjumi kara shaqada la qabtay ayaa ah dibudhiska iyo dayactirka golaha murtida iyo madadaalada qaranka, kaasi oo la soo gabagabeeyey loona madlan yahay in daaha laga rogo. Maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda tamarta iyo biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta olole nadaafadeed oo awood badan ka fuliyay xarunta tiyaatarka qaranka si loogu diyaariyo xafladaha la damacsan yahay in lagu qabto golaha murtida qaranka. Shaqada ay qabteen shaqaalaha wasaaradda tamarta waxaa hareer socday kulan muhiim ah oo ay wada qaateen madaxda iyo maamulka ololaha isxilqaan iyo shaqaalaha wasaaradda tamarta. Kulankaasi oo ahaa mid isugu jiray wacyigelin iyo kala warqaadasho ku jihaysan guulaha laga gaaray ololaha isxilqaan. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda tamarta Nasruddin Raage Cali oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay soo celinta wixii hore inooga lumay. Tiyaatarka waa astaantii qaranka, waa goobihii lagu soo bandhigayay dhaqanka iyo hidaha suuban ee leeyihiin dalkeena ama shacabkeena Soomaaliya. Waana hadda waqti xaadirkan waa loo baahan yahay. Asbaabaha loogu baahan yahay waxaa ka mid ah in wixii horay loo waayey ama hore u lumay in la soo celiyo dhaqankeenii, hidihii, iyo wax walba dib loogu soo celiyo si bulshaweynta ay uga qayb qaataan, iyo in laga wacyigeliyo, dhaqankeenii in lagu wacyigeliyo jiilka cusub oo dagaaladii sokeeyay kadib dhashay oo waxaan arkin. Ismaaciil Macalin Cabdullaahi, agaasimaha shaqada iyo tababarada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ahna isuduwaha ololaha isxilqaan, ayaa si kooban noogu sharaxay ujeeddada kulankii wacyigelinta ahaa ee uu u qabtay shaqaalaha wasaaradda tamarta. Sidoo kale waxa uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay in golaha murtidu uu howlgali doono waqti aan fogeyn. Muddo saacaddii ugu horreysay ee shaqada lasoo galay waxaan ku qaadanay nus saac oo wacyigelin ah, waxaan ku qaadanay nus saac oo aqoonsiweydaarsi iyo su'aalo ah. Runtii aad baa loogu riyaaqay, aad baa loogu baga. Waxay aheeday shaqaaluhu inay fahmaan bal brogaraamka ay ka shaqeeyaan oo isxilqaan waxa uu yahay. Shaqaaluhu brogaraamka ay ka shaqeeyaan waxa uu yahay, hadday fahmaan kadib waxa waaye wax ugu weyn oo la qaadan karo. Golaha murtida iyo madadaalada ama tiyaatarka qaranka ee Muqdisho beri samaadkii waxa uu ahaa goobtii laga gudoomi jiray wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. 30 sano oo burbur ah kadib waxaa la garwaaqsaday in dib loo yegleelo golihii murtida iyo madadaalada ama tiyaatarka qaranka ee Muqdisho si loo howlgeliyo howlihii uu u hayay shacabka Soomaaliyeed oo isugu jiray wacyigelin iyo wadajir bulsho. Zakariya Khalifa, warbaahinta qaranka, Muqdisho.